مسؤولين كترسن مامولكا كوفور قلبيد إيو الدولادة فدرالكا هاي سوماليا يا باقشا كتا غاي ديگان كتوكل إيو قبالك شبالاد هوسي وحا كسودو هي قدوميها ديگان كتوكل عبد عسيز عثمان أحمد إي شعب كتوكل مسؤولين تانا يسو قجرا قدوميها قبالك شبالاد هوسي وزيرا كترسن كوفور قلبيد حلي بانو سراكيل عيدن وجدد باقشادة اياها مسؤولين تان سيدي لوغو كورغالي لها حالة دانولاشة بلشادة ديگان كتوكال مسؤولين تان اياها وحاي وربحين اي كدقستين قار كمده داد كدقان كا ياغو سيگارا اوغا دقستي وحياوها ايو باهين هين اسكولة اي حرم عافمات قدوميها ديگان كتوكال عبد عسيس عثمان احمد ايا شاقاي ان ديگان كو او باهين هاي حرم عافمات اسكولة سيد لو هرمريو بلشادة ماشان اسبتالك MCH yadu waxa waa hal iyo laba ma badna deegaanka magooda kaafiya iskuulaadka aragtay daaruxadisa ku aragtay iyo markaska waa wax aad u yar waay sida darteed iskuulaad dhul aan loogu tala galay oo dadka deegaanka bixiyeen ayaa diyaar ah waxa diyaar ah isbitaaladii hal iyo laba wixii oo markaas oo degdeg lagu heli karo sidoo kale waxaa soo helnay dhul aad u ballaaran oo aan ugu talagalnay inaan suuq ka sameyno suuqii khudaarta maadaama deegaankan beerley ee qayb ka tahay beerley ee deegaanka wax ka degan yihiin xildhibaan Xuseen Iido oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel ay la iman doonaan waxaan bogaadinayaa dadka horumarkaas ku talaabsaday markii ugu horeysay marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo maamulka shabeelada hoose oo runtii dadkan ayaga garab galay dhirigeliyay ilaa haddana garab u ah inay meeshaas soo gaaraan waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in hadii aan nahay dadka deegaanka dadka ku metela xukuumadda federaalka iyo dadka ku metela madaxda Koonfur Galbeed laftirkooda maamulka inaan garab taaganahay inaan horumarkiina ka shaqeyn doono in meesha meenta aad joogtaan oo ah inaad deegaan aad u baahad weyn tihiin inaad ka sii talaabsan doontaan annaguna aan garabkiina socod doono gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim barre ayaa ku bogaadiyay bulshada deegaanka tawakal sida isxilqaanka ay u dhiseen xarumaha danta guud waxaan sidoo kale ku faraxsanahay soo dhaweynta ay u sameeyeen reer tawakal dadka barakacyaasha ah ee ku sugan deegaankan amase IDBs-ka cusub aan ku soo aragnay oo ay soo dhaweeyeen ayagoo u sameeyay deegaan meel ay ku nastaan ayagoo dadkaas ay ka soo barakaceen meelaha kala duwan ee gobolka shabeelada hoose degmooyinkiisa waxa ay cadeynaysaa midaasi saqinnimada iyo martisoorka ee reer tawakal ee caanka ku yihiin annagana ay maanta noo muujiyeen waxay diyaar u yihiin in ay horumar ka sameeyaan deegaankani baahiyaha jirana qaybta ugu weyn ay ka daboolaan hadduu ilaahaydmo ha ahaado dhanka caafimaadka ha ahaado dhanka waxbarashada ha ahaado dhanka dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaanka intaba insha allah waxaan rajaynaynaa in baahiyahooda aan dabooli doono maamulkaanina deegaan ayuu maanta marayaaye inuu horumar intaas ka sii badan uu gaari doono ayaan ballanqaadaynaa anaga axmed cumar warbaahinta qaranka muqdisho